ururka dhalinyarada mutadawiciinta ah ee marka la magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano ATO oo isagu ka dhisan gudaha degmada Qorlogodo islamarkaasna ka shaqeeya la dagaalanka qabyaaladda iyo horumarka bulshada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay degmadaasi Qorlogod ka wadeen howlo ballaaran oo ay bulshada deegaankaasi kaga wacyigelinayaan qabyaaladda iyo balwada xunxun. Sidoo kale waxay deegaankaasi ay muddooyinkii u dambeeyey ka fuliyeen howlo badan oo dhanka horumarinta degmadaasi Qorlogod, kuwaas ay ka mid yihiin nadaafadda, dayactirka wadooyinka iyo hagaajinta guud ahaanba bilicda degmadaasi Qorlogod. Ururkan waqtigu uu jiray ahayd muddo kooban ayaa haddana intii ay jireen waxay qabteen wax badan oo la taaban karo, waxaana warbixin kooban naga siiyey shaqooyin kala duwan ee ururkan dhalinyarada mutadawiciinta ah ATO uu qabto mas-uuliyiinta kala duwan ee ururkaasi ATO. Bakar Xaajaa salaamaya saxaafadda TV ga qaranka iyo TV ga Star, aad baan u salaamayaa. Marka labaad, waxaan halkan ka siinayaa information ku saabsan ururka ATO. ATO waa saddex xaraf oo ay tahay oo loo soo gaabiyay Anti-Tribalism Organization, ururka la dagaalanka qabyaaladda. Halkan waxaa ku qoran Anti-Tribalism Organization of Somaliland and Order, waana ururka la dagaalanka qabyaaladda dalka Soomaaliya. Ma aha xarunteedu degmada Qubuuriyo kaliya, laakiin branch baan ku leenahay gudaha Soomaaliya. Gudahan Soomaaliya branch waxaan ugu leenahay xaluu kalifay, maadaama ay qabyaaladdu tahay feeras degmadayga Soomaaliya ay ka mid yihiin inay saameysay degmada Qubuuriyo kaliya. Waa saameyn ayaa waxaan sameynay ururka la dagaalanka qabyaaladda. Saddexda xaraf waxaa sameysay dhalinyarka iyo dhalinyarada hadda halka taagan oo isu keentay cidna maaskax kama haysin, googlana kama ay baarin, meel kalaa kama ay doonin, balse maskaxdooda ka keenay. Ururkani waxa ula dagaalamaa qabyaaladda, balse kumaanaan joogin qabyaaladda. La dagaalka qabyaaladdu keliya waxaan ka shaqeynay horumarka degmada, waxaan ka shaqeynay wadada degmada Qorlogod oo ciid ayaa u saameysay, kadibna waxaan u bedelay dhagax, ama waxaa ka mid ah meelaha albuulaha ka mid ahaan dhagax u bedelay. Nadaafadda degmada ayaan ka shaqeynay maadaama lagu soo fuulayay raxmaadkii Ilaahay. Waxaan kula ka shaqeynay magaalada ka waxgelinay qabyaaladda iyo geeda nagu xeeranba, waxaan ogaanay ilaa iyo degmooyinka goolka buuhooda, kuwaasaan dugahaan ka waxgelinay qabyaaladda. Magacayaga waxaa la yidhahdaa ATO. Ururkan ATO ayaan anigu kamid ah, nin kamid ah baanahay, shacabkeedana kamid ah. Balse ururkan ATO qof kastoo kamid waa lixli, waxaan maqli jiray salaamta waa wada lixli. Qof kastoo ururkan ATO kamid ilmiya waa sigisle. Wuxuu sigisle ku yahay meeshuu istaago guddoomiyuhu ku-xigeenku istaagi karaa, shacabkuna wuu istaagi karaa, guddigu wuu istaagi kartaa. Ma ururkan ATO waxaan ku aasaasnay dad fara badan, haddana aasaasnayna waxaan u aasaasnay inaanu deegaankayga hore ugu marno in badan iyo in badan. Waxaa jirtay inaan magaalada urura ka jirin markii hore ay ka jireen, balse qaar aan aad u soo shaacbixin. Hadday ka jireen ururka ATO la yidhahdaa baanu samaysanay annagoo badan weliba aqoon-yahaniinta degmada. Sidaan ognahay ururka waxaa ku jira dad u badan secondary miidhan ka baxay jaamacadihiin. Marka anigo aqoontooda miisaanay annagoo fara badan, waxaan isku daynay in badan iyo in badan inaan urur samaysano maskaxdeennan iyo qoomeennan aynu kulmino iyo usaanu dad deegaankeena horumar ugu gaadhsiino. Ururkani waa ururka ATO, waa ururka qura ee deegaankan uu ka dhisan yahay, ay sida qura u cabsan yihiin ama u taageersan yihiin. anigu waxaan qabaa marka labaad, anigu kelmad yar baan ka odhanayaa nimanka siyaasiyiinta ah ee cabitaanada ama artiknaalada ee ka cabitaa maqaaxiyaha. Waxaan leeyahay horta siyaasadda waa laba, mid dabiiciya ee qofku iskaga dhasho isagoo siyaasiya iska dhasho dee ilaahay maskaxdiisa ku beeray, midna waa mid barashaa. Anigu ma qabo dadka maqaaxiyaha iyo waxaan kuri knaalada ka cabitamaya inay yihiin dad siyaasiyiina oo u dhashay, balse waxaan ugu baaqayaa siyaasadda ha galaano dad hadaadiyeyaani inay u dhaqaaqaan barashada runta siyaasadda, kadibna ay cid hogaamiyaan. Laakiin dana ma hogaamin karayaan nin ama maqaaxi ka caytamayo cid caayaya. Waxaa ka khaldan siyaasaddii, siyaasaddu waxa weeye ama mucaaradnimadii. Qofku wuxuu mucaarad yahay oo mucaaradkiisu yahay inuu dadka u soo bandhigo waxaasan qabanayaa. Bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Qorlogod ayaa si mugyo miisaan bale u taageeray waxqabadka ballaaran ee ururka ATO oo muddadii yareeda koobanayd uu ka fuliyey deegaankaasi degmada Qorlogod. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Qorlogod, gobolka Buu Hoode.